سامية شكلنا هي وشكا قصة وشعيلة بس وشعيلة دي هوري وختي دي هوري هذه يعني مركز وقتي قاسي ووقتي بقرطويو إن تر هير بقر بهيت أو إن تأجر ده بهيت رنتي وادو كبر بدن ويل كنا ويل سكتان يرابوها مركز سي شركة هذه أن توصي نقول بلا بس سامي إن ويل كوحة وها ويل حريفة بس أن لقى له يسني وحنو دكان شري سكول كا ضد كتاجرين تعديتان وين تبضن وحنو كور قبنا إن والد كوج علي هي هدو فقيري هي هدو تاجري هي بقى إن المهم يسوي سكول قال يا ودكتو مركها واحد ترتاع قبضها قارن مرك قار لسه درست تدك عن دقالة بضنا متى تشرين تهين مرك أي لالو جيانا ما يرعى أنا ما يميل تلا دكتان دبتوين كقصو كارا نيدهان أو دقف كي حياة بضنا وودي مكار كامشي مركز إن أنت يا إن أنكو إسكو ميد وين بل سي إسكو إسكو ميد جنشرين إن أنكو وحا وها إن أنسكا في قيرة إسلام مركز سينا مركا إن أنتو أي إسكو كتغيسو سامي waxa wax lagu qaadi jiray gaari baari ama gaari baari hadeen dadka si kale ugu dhigno Itoobiya laga yaqaanay haye fardaha lagu xiro gaariga dambe jiitamay oo ay waan tan gawaadadan iyo waxba soo bixin gawaadadan iyo waxba soo bixin waqti hore weeyaan isla markaas ay intii laba ilaaliya hareer ka mariyay iyaga gaari baariga wada toos baa loo geeyay wax barashada haye markay duurki ka soo noqotana toos baa lagu soo qaadiyay oo ay dadiyagu inta iska fiqeyrintay sulkaas diganaysay oo kamid aha wiilkan inanta jeclaan doona oo iska soo lugayn jiray dabeeto kala glass bay ahaayeen maalin maalmaha kamid ah glasska kale u soo bedelnay inanka kadib markuu soo bedesho ay inantii kursiga isku xiga fadhiisanayaan aad bay u kibid badantay runtii ma jeclaa in qofta fiqeyr agteeda uu soo fadhiisto waa dayn yar oo lokal kooriyo taajir dhalayaan balse kursigii bay dantu keentay inay wada fadhiistaan سمي waxa wax wada dhigtaan ba wax la soo gaaray waqtigii taxanaadka qays waxa lagu yaqaanay ama wiilkan lagu yaqaanay inuu yahay weelaneen aad aqoontiisu ay u fiican tahay runtii waxa dhacday in taxanka uu kaalinta koobaad u galo dabeeto ardaydii oo dhamaa ay ku doofayso oo markii de loo yeero sadii fiican lagu doosiyo inantina ay iska qoomisay straulahay tii kalmaasirad galeed hadii wiilkaas uu ku caawin lahaa dad markii dambe ay u soo dabacday oo xogaas ka wada sheekaysteen markaa iska sheekaysteen maalmihii dambe ay ku tiri waxaan jecelay inaan ku sii qaado xaafad aan ku sii geeyo kadibna qoloyinkii bay ila weyna boqore amar siinay inaan kanna u sii raaco markaa subaxii noqday ku soo marana way soo qaadaan markaa waxbarasho laga soo dirayna gurigeysii hor dhigan inaan ku aqali raacay shabay iska jiraan reerkoodu waan iska dayan إتحان كيبا لسو قاري وينا سلا مركز سينا دوكسي سر وضع ركتان مركي إتحان كيبا لسو قاري با إنان كي حريرا لغا سو ياعي هبلو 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 نعاوي وانا يورا حريفة ها حريرا لغا وضع ياعي يدي بوهر طويحي اي كاكننيت كعاوي يدو اللي فلادا دحيس كشوكتي بي اللي فلادا ساركش ويا أبهد وابقورة دي إلهي بابقورة وحفي عن هديت في عم بقدوسيي farxad beer heerkoodii ka heshay iyo reyn reyn diinay la kul kulniyo kaan fiican gashay wadkan kartaa waxa ay beer ka dalbanaysay uu siiyay sheekadu way dheertahay laakiin aan soo gaabiye waxa dhacday inantiina inankii kalgacayl buu qaaday laakiin inan kanan ku sheegayay qays leeraada asagu maba maba si tanaynayo noloshiisa ku culuso wuxuu rabaa inuu heer gaadho tabeeto waxa sameeyay hadalku daalina kalgacaylkiina tabka uu qaaday kolba siiro hoose hadii uu keento waqtiyada nusaaca oo kale waxa jirta de meel laga nusaaciyo uu keyri dhicin jiro mu tagi jirin waqtiyada nusaaca ama glassku cashar iska qorin jiro oo is mashquulin jiray waxay damacday shindadiisa subaxii markay meesha soo afristaan ama uu yara baxo ama de uu su'aalay ka yara shaqeyn uu ka foorarsado bay lacag gurtay shaqada bilii hay hay haye meego soo todoba bii ugu riday soo muubixinba maalin dambe buu soo qaljoo shan dad kala furimso wuxuu ogaa lacag ku jirtaa laatan ilahay qadir raxmaan ka ku riday mala maalinta dambe ayuu soo fadhiyo arkay iyadoo ugu riday soo maxaa dhacay markaas tirii waxaan isiri dadka nusaaceen yahay la soo nusaaceeyo haye aqli miiran bay inaan ku kaayo oo de uu ku dhiradayo wuxuu ogaa kalgacayl uu dhaxmareen jacaylki wuxuu ogaa markuu dhaxmaray ba inankii de waa kala level sareeyaa anuu runtii isma higsan karaa haye wasu wuxuu dareemay in derbi uu dhexdooda yaallo de aan awood ahayn waxa uu arkay erkay taagantay
يهر كيسو تاجي يهر كيسو تاجي تبتوا واحد عادي أسوق لنا عنك تشعل لنا عنك نيد تبصن واحد عادي إن سكول كي يروح لرميو كدبنا هالكي وكان في عنقله كدبنا كام عادي بده لا أدري ويلكي ويلكي هيا أنتي وكام عادي بده أكون مغنا أي واحد عادي واحد بدن بيس بدلي إن أنت بيت بعدين تاي نلاشي بيس بدل شيء تبتوا ضل كيمر كدبوا كسر نقضي falkii markii dib u soo noqday ayuu ilanta deelin waxa isku dambeysay 4 sanood ka hor waaye badan bay inta ka dambeeyay meelo badan bay martay duruufo de telefoon la iskala hadlay ma jirin waqtigii waqti hore ayuu ahaa waqtigii way isbedelay waxa isbedelay inta tii baydu de noqotay jaariyada reer shaqaysa kadib waxa dhacday maalmaha kamid ah uu yimid ninkii oo wax soo bartay shaqo fiican buu helay taajir buu noqday haye inta tii wad oo raadi oo raadi oo raadi meel lagu sheegay garan ilantii markuu meel u sheegay garan waayuu ilantii si ku waayay biska gursaday haye dibta asaga oo in aqalkii joogood ee carro iskalo nirey loo gursaday ay wax dhacday maalmaha kamid ah iyadoo shaqo doonaysa ay gabadhii sasbartan dibta waxa tan ka aniga bay shaqeyn duruf ba kam muqato waaya haysto ilantii ma haba yani shaqadu way dheer tahay laakiin de internet xukaab ka soo qaadan lagu soo koobayna sida uu geed ilantii oo duruf ka muqato baahan buu arkay asagu laakiin ma garanayo aqalkay ma saxda aqalkay ma saxda magacii bii xataa bedeshay magac kale la baxday iyadu laakiin asagu way garanaysa in la sifto markuu xamay laabaan iyadu asagu way garanaysa haye waxa dhacda wax isku yaqaaniin fooriyoro waqtiyada qaar ay isku foori jireen oo khaas ahayd iyaga khaas ahayd oo waa soo koobay sheekadu way sii dheeraan lahayd kalka xeelkaasi batay berigi waxa badan laakiin wuxuu kana soo koobay baldu baad nugu yar noqonay marka ma yeesh jiclaadeen oo xiriir baa dhexmaray waqtiga hore mise imika intaas qabeen maya markii hore de ay dhalinyar tahay markii hore de waan ku xiriir jicil baa dhexmaray oo inku waki keere baqanay inantu inay madaba reerta jiratay in door weyn u dhaxay waan ku leey markaas waxyaab badan oo marka ay wada sameen jireen oo wada ciyaar jireen isku yaqaaneen ayaa jiray waxa kamid ahayd foodi foodi u khaas ahayd inankii markii habeenkii ay seexdaan asagii xaaskiisa carruurti umeena tikay li gidaar boo dhaxyo qolka kale hurdaay fuuridiran bay kaga sounding dio u farista no sheet aad wester chin mala sheetan ba ku iska triyoni sabi sili iska saxda aan si tambe ah raadi waxa uu ogaaday tidumar ku waa wadan taas oo bilaayo iyadoo qalkii ka shaqeynay iska fufurido markaasu dareemay in inantu inanti tahay haye iska shaqatago uu soo noqdo wuxuu tani bal heblaayo aku doonta adeeg aan si qaado haye heblaayo kaare oo si qaado meel badawkii bad acted waye wuxuu rinayaa in aan tee saxsan qaldan garan laakiin fuulida meel baan ku yaqaanay isoo ka sheeg haye wasoo kabiya magaraas sheekada kadibna waa toorana sadahayo in aan tii heblaayo aanay birgisa saasaaso oo walaal maxaa ku dhacay dadkan waxa ay jiraan dad xuquubada gari dhib heer ku dhacay inta waxa ku dhacay yani nolosha ma kiis bedeshay di qofkii lahi hore yalmo nolosha abade harkiisa labada gelino maalinta ku qurux badan tahay afar sano wax baranayay iyo intii carurta lahaa di long time waqti dheer bay noqotay haye markii dambuu halkii ku gartay de ninki short inuu hadhay hebel short ba raacay de soo hebel short ba raacay ninki short ba qabsaday haye hadaba mu habranin oo mu waranin tee maxay sameynay tii soo kaxay xafadi buu keenay wuxuu gaab iska joogtay wuxuu gaab lacag u siiyay noloshii iyo waayihii wuxuu horta ka saaray markii dambana de sheekadii uu gabadhiisina uu yeeray meesha ba la wada fadhiistay sheekadii buu ka sheekeyay de gabadhiisii markay sheekadii iyo tixdii isku eegtay de way u garowdeen inantani asiga lafsiisu de kalgacaylku muu sii maran oo waa kan xasuustay de aakhirkii halkii buu laba ku yeeshay laba halkii buu tii labaadna gabadhii labaadna ku guursaday guursaday oo ka rumeyay jacaylkiisa yaraantii kalantay oo ka ku rumeyo waqtigii ba keenay dimilalasi fislaanta oo ka aqbashayo waxay de waayay waayaha ilaa waa dadkii hore dadkii hore may hayn de system kan imka aad iyo aad dadkan hinaas badan may hayn dadku xiriir ahaan xeer bay lahayn sax markaas sabiye sheekadaasi inkastoo soo koobay haha waa diga haysa واو اصبر كيسو في عايز احيى ما تكاش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها
لباتن باتكو شمان كرتا